nin mareekan ah oo Mike Branch la yiraahdo waa nin 70-yadii uu islaamay waa nin weyn oo xanuunsanaya state kan joogay buu ku noolaa laakiin Texas buu guuray Ray Indiana ayuu ahaa markuu islaamay Ray Indiana Indiana state buu joogay sababtu uu islaamay bal dhigiso wuxuu maalin anoon islaamka waxa ka aqoon ayuu baa waxa nuun bal message gal dabcan markaa samarka xilliga kulaylka dadku socks ma xidhaan sigirmeysid marka qofka saabay isagoo bilaa socks samarka soo hayseeso ayaa safki baa la tukanaya waxyaabaha inaga aan iniga fikirsiin baa ay ka fikirsiya waliba qofku ilaahay hanuun iyo xaqiiqo uu la doonayo wixii markii saa loo rukuucay ayuu baa dadka caagoo ugu mar eegu left and right midigay bidix bisoo kala wada kalar weeyaan mid cagtiisu madow tahay mid cagtiisu cad tahay mid cagtiisu brown tahay mid maxay ay tahay waan yaagu bukuun sababtu waa mid garansa sababtu uu yaabay wuxuu yaabay dadkan wada kala kalarka ah ee haddana the same worship place meelkii ku wada cibaadaysanaya diinta waxaa furtay waa diin saxa sababtu uu leeyahay baan idin sheegayaa haddaba waxa weyn sandaygu soo maalinta kristaanka adduunka dhan maaha waa maalinta kaniisada tagan soo maaha waxaa la yidhahdaa maraykan maalinta ugu reysiisan badan maalinta ugu cunsuriyad badan maraykan waa aroornimada subaxnimo sababtu maad garanaysaan qolo walbaaba kaniisada tagtaa madowga caddaanka lama tukado soo garmaysiin in caddaanku isbaanishka lama tukadaan isbaanishku madowga lama tukadaan qolo walba iyagoo ima garanaysaa isirkoogii iyo ethnic groupkoogii raacaya ay waxa weeyaan waxaad helaysaa kaniisad ay leeyihiin griego kaniisada ay leeyihiin kristaanka carabtu kristaanka mid madowgu leeyahay mid isbaanishku leeyahay mid caddaanku leeyahay marka wuxuu haddii kristaankii xaqa sheegay inaan ku dhashay naygu soo koriyey aanu madowgii caddaankii aanu midayn karayn oo kaniisadii caddaanka aanu madowgii aan loo ogoleyn diintani caddaankii iyo madowgii iyo yalowgii waxay doon lahaadaan isku wada keentay waa diin saxa sidiimana kuwa islaama ilaa maantana waa muslim wuuna xajiyey alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin ilaahay khaatimadaha wajacafanhasiyo